Assalamu alaikum, loofitaanka hijrada. Maxay dadku u hijroodaan mujtamacaadka, ummadaha, shucuubta kala duwan iyo waliba afraad gooniya? Taariikhda bini aadamka waxaa soo maray hayaamo badan in dadadyowgu aadaan dhul kale ayagoo nabadgelyo ama quud ama diintooda la baxsanayo. Waxaan adeegsanaynaa inta aan mowduuceenna ku jirno kelmadda hijro, annagoo ula jeedno dad ka tagay meeshii ay ku noolaayeen kuna soo barbaareen aadayna dhul kale. Haddaad hadda muuqaalkan qurbaha ka daawanayso, arrimaha soo socda mid ka mida ayaa sabab u ah in aad halkaas gaarto. Kow, inaad naftaada la baxsatay oo aad raadinayso meel aad ku gabato adigoo colaad ka soo cararay. Labo, inaad u hijrootay adigoo isleh beddel noloshaada dhaqaale ahaan iyo mustaqbal ahaanba. Shardi ma ahan meesha aad ka imaaday inay xabad ka socotay, waa markaad u hijrootay in aad hagaajiso noloshaada dhinaca dhaqaalaha. Saddex, in aad haaskaada ama ninkaada oo sababaha aan kor ku soo sheegnay mid ka mida u hijrooday uu sabab u noqday inuu halkaas ku geeyo. Inaad tahay dadka ay muhaajiriintu dhaleen, waxaa soo raaco dad waxbarasho u tegay ama matalaya xukuumad sida safiirada iyo wixii la mida. Asbaab badan ayaa keeno in ummad ka hijrooto dhulkeeda si wadareeda, si jamaacya, sida in colaad qabsato kadibna isirsifayn bilaabato, inay dhacdo musiibo dabiici ah sida abaar, dhulgariir, fatahaado, fulkaano iyo wixii la mida. In la qurboodo dhulka aad ku nooshahay laga baxo waa mid dhinac markii laga fiiriyo faa'iido weyn leh. Safarku wuxuu furaa maskaxda, wuxuu beddelaa caqliyadaada, wuxuu kaa dhigayaa qof bisil. Imaamu Shaafici, Allah ka raali noqdee, oo ah xujooyinka Islaamka, xakiim iyo faqiih, Imaamu Shaafici, magaciisa keliya ayaa kun sadar kaaga filan. Imaamu Shaafici wuxuu ahaa qof aad u safar badan, dadkana wuxuu ku boorin jiray in ay safraan, in ay socdaan. Wuxuu dhihi jiray, in aan Imaamu Shaafici ahay waxa iga dhigay qofkan Imaamu Shaaficigan. Ilaahay ka sakow, waxaa sabab u ah safarka. Wuxuu ku dhashay Ghaza, kadibna wuxuu u wareegay Makka, kadibna Madiina Almunawara, kadibna Yemen, kadibna Baqdaad dhulka labada webi, kadibna Masar. Wuxuu ahaa safraa dhulka mushaaxo. Wuxuu ardaydiisa iyo dadka ku dhiirigelin jiray in ay safraan, in ay ka baxaan meesha ay ku nool yihiin, si ay maskax ahaan iyo caqli ahaanba u dhismaan. Taariikhdu markay ahayd 580 miilaadi, waxaa dumay biyo xireenkii Ma'rib ee Yemen, waxaana ka dhashay in kumanaan Yemeniyiina ay u hijroodaan daafaha kala duwan ee caalamka, inay ku faafaan qaybaha kala duwan ee jasiiradda Carabta, in kuwa badan ay aadaan Afrika, dhulka Shaam, ayagoo ka baxsanaya musiibadaas. Hijradu waxay sababtaa inay dhismaan waddamo, malaayiin qof oo guryahooda si qasaba ama iskooda uga soo tagay. Waddanka Maraykanka tusaale ahaan, waxaa la dhihi karaa 99% dadka maanta ku nool ama ha fogaato ama ha dhowaato waa muhaajiriin, halkaas way gaareen. 1845, waddanka Ireland waxaa ka dhacay musiibo gaajo, waxaana ka dhashay in malaayiin Irelandiis u cararaan Maraykanka. Maanta caddaanka asal ahaan ka soo jeeda Ireland ee Maraykanka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 40 milyan oo qof. Waxaana ka mid ahaa laba madaxweyne oo Maraykanka soo maray oo asal ahaan ka soo jeeda Ireland, sida John Kennedy iyo Ronald Reagan. 1914, markuu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka, malaayiin Yurubiyaana ayaa ka cararay dabkaas ayagoo afka saaray koonfurta iyo waqooyiga Ameerika. Waxaa la sheegaa in dagaalkii koowaad iyo kii labaad uu sababay in malaayiin Yurubiyaana u hijroodaan labada Ameerika. Mar kale aan ku yara laabana Maraykanka, Maraykanka maanta waxaa ku nool 10 milyan oo asal ahaan ka soo jooda Jarmal, hijro ayayna ku tageen halkaas sababo badan darteed. Waa tii aan mar sheegnay in caddaanka Maraykanka dhammaantood ay Yurub ka imaadeen inay halkaas hijro ku tageen. Madaxweyneyaasha Maraykanka soo maray asal ahaan ka soo jooda Jarmalka waxaa ka mid ah Eisenhower,
زمن كان آن نال نهاي انت بدن هجروين كشعوبتا وحا سببوه كعرر كدقالك ايو رادين تا نولال فيعان نولال كفيعان مدى اي كجران انت بدن هجروين كوحا كان اللابا قطب عيرين يسو جيدشو حالو لجيدا عيرين ان شعب لغو قصبوه ان او كعرر الولكيسا سيدا كود عادي تولوين كي يلولكي فلسطين كون سغال بقولي أفرتني سيدادي ومركي لغو دواقاي لسيدا وحلقو مقعاب إسرائيل إن هالمر لغا عيري الولكودي إن مقالة لغا يابا يكون ناشي بقول كون أوقف هدالله هريرا يلي راهدو وحادا يساتان انتازو ساعدود آنان هالقفن لغا تكين وعيرين سيدا كالي سو جيدشو محالو لجيدا سو جيدشو سو جيدشدو وإن ماشاس آد أهجرونيسو أي جرتو سبب كسو جيدتي نولال واناكسن أمان وحبرشا سببها معروف كيداتكو أهجرودان أي أتغان ودن سيكوبان هجرادة انتبادان وحا سببو عيرين إيو سو جيدشو كون صدر آياتكو قري كرتا لبداس كلمدود عيرين إيو سو جيدشو موضوعنا ما انت انتان أيوكو إجيهاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.